ilaahay subxaanahu watacaala waxaad ilaahay fursad noo siiyey inay annaga oo taladyn arrimahayna ka tashanayna aan maanta intaas kugu imaana dhibkii dhacay dabagalkiisii iyadoo laga hadlaya aan intaas kugu imaanay muddadii la qabsaday waxay ahayd afar iyo toban beri afar iyo tobankii beri beri ayay ku eg tahay ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa subxaanahu watacaalaa kun jeer asaga uo mahadsan waan ugu mahad celinayna maalintaasi hadda dhexdooda wax dil iyo dhaawac iyo dhib hoo dhacay ma jira waxyaalo yaryar oo iska xaal adduunhoo maalin walbaba iska jiri doono inta adduun asjira ma ogiye dhib kaloo dhacay ma laha sababahaas la alligood aanu iskugu imaanay dawladda countidii odayaalkii labadii dhinac labadii cidood waanu isu imaanay hawshii iid aheedsii dabagalkeedii in hawshii meeshii laga sii wada waxaan dadweynaha labadai cidood baan u sheegaynaa inay ku maadsan yihiin xabad joojintii sidai ay u hergeliyeen dhib sidaas u dhicin ayaan ugu mahadcelinaynaa labada geesba ilaahay maadiisa kadib haddana waxaan idinka sii coodsanaynaa inay dhibka ayadaahayd halkaas la laga sii wado dhib dhicin hawsha iyadaheed sidii loo hergeliya ay ahaata col wiilaa ku dhinta wiilkuma dhasha sidin u qaadani nabadda ay labada geesba ay ahaataan haddana aan ka coodsanaynaa muddadii madaxdii dalka oo imbiyaalki leh oo gavanihi leh way maqan yihiin qaarkood dibadda ay jiraan sidaas la-aligeed ayaa waxay coodsadeen in xabadjoojinta lasii wada ilaa muddadii ayaga hadda imaadi doono waqtiga ay imaadaan waxaa kaloo intaas ku xigta duqaalka labada dhinacba waaay soo baxayiin dhulkii ay soo marayiin meel walba ay tagayin waa yna idin imaanayin sababtaas la-alligeed ayaa muddadina la dhahay intay madaxda noogu imaanaysa ayaa wakhtigeeda la sheegi doona madaxdaana imaani doonto dhib wixii how loo kalo kullii meeshaasa laga khatimi doonaa oona laga wadi doonaa beesha marka labada dhinac waxaan idinka codsanaynaa inay dhibaatadii ay sidaad u joojiseen ay noqoto dhib dambe aas dhicin sidaan ugu hor tagnay looga hortaga maad meel walboon joognana aan nabadda qaadan sidaas <muchas> u sheegay walaalkeyn qaasin alleh subxaanahu watacaala ayaa mahadsan maanta waa liisu imaaday waxay isu imaaday cowntiga dowladeedna iyo qabiilka qabaa-ilka saddex dahay oo reebkay gararro reebkay dawadi reebkay murulo meeshaan howlka ayaan iskugu imaadnay annagoo anba qaadayna arrimihii liisku ogaay oo nabaddii foutin diiska ahay alxamdulilah ilaahay ayaa mahadsan marka hore ayna dhicin intaas wakhtigaas ee wax dhibaato eh oo ama dil e ama dhib weyn oo laga shanqarieya wixii yar yar ohoo maxaanku dhada iska dhacdooniooyar marka hore nabada la qaba waa iska dhacayeen waxaan aad u codsanaynaa waxyaalahaas o kol hadaila arka in ay dadka meesha jooga odayaasha aada u xaliyaan marka waxaa laysku afgartay maadaama muddada ay soo dhowaatay ilaahayna arintii uunoo hirgeliyey maxaanku dhada afariyo tobanki beri oo la qabsaday wax dhib aad jirin arintiina ay dhammaasho tahay afariy tobankii biri beri ay ku eg tahay in haddana dib loo noqdo dowladeen iyo madaxtoyne ayaa naga maqan ayaga ayaa codsi noo keensadeen dheheen wax yar nooga dara eedalkina kusoo dhex wareega marka waxaa la go'aansaday in cid reebkamurle cid reebka y dagoodiye cid walba dowladda ay dirta talka kusoo wareegaan ugu mahad celiyaan xabad joojinta ay sameeyeen aad ugu soo mahad celiyaan markaas ka bacdi waxyaalaha maxaan ku dhadaa yar yarkaoo dhacayna laga soo rarkabasheeya arrinta xabad joojinta aad iyo aad loo sahla qaraabadii meelihii biyihii iyo meelihii isguulladii si fiican loo hagaajiyay la furo dadka walaaloobaan intaas ka baxdi madaxda markaa imaadana insha allah wixay dhimin iobroseskii noo socdai on biri hore ku ballannay asagana waa la dhammaynaa ilaahay hadaas yidhaahda wax dhibaato ma lihin talka waxaan ka codsanaynaa labada qooloo ama labada beelood labada cidood oo maandhiweeta dhibka xoga oo ka dhacay inay isdejiyaan labadai insha allah wa y soo dhowdahay waana la dhammaynaa talkeynana waa is-afgarannay odayaasha culummada madaxda qabaa'ilka soomaalida hoo nala degan kulli way og tahay arrinta in la xali waana la xalina waa dhammaan in sha' allah marka aad iyo aad yaan ikugu mahadinaynaa arrintaas inaad naga qaadataan waana soo baxaynaa waan soo maraynaa kulli meelihii maxaan ku dhahdaa wax ka dhaceen labada dhamba marka insha allah saasaas ogaanaysiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu